kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadana ku cusub taas subscribe sargo meel ka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha akhoda bax xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur wasame farmaajo doorashada ha u daayo hawiyad sababtoo ah beeshiisa kama soo qayb galayso doorashada soo socota isla markaasina si weyn ugu hanjabay waxa uu yidhi dagaal sokooye kama dhacayo laakiin madaxweyne farmaajo ayaa fudud asiga ayaan iska siibaynaa ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur wasame dalkaani ciid burburinaysa ma jirto iskuul jaamacad iyo ganacsi la duminayana ma jirto keliya farmaajo ayaa filla soomaaliya ka saarayna ayuu yidhi master shakuur oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu doonayo in doorashada ee ka dhacdo oo qura gobollada galmudug iyo koonfur galbeed iyo hirshabeelle maadaama ay diidan yihiin jubbaland iyo puntland waxaana uu sheegay in doorashada uu daayo beesha hawiye maadaama qabiilkiisa aan ka soo qayb galaynin ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo aan marnaba la gaban hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi dalkani dumi maayo laakiin waxaan iska saaraynaa oo keliya madaxweyne farmaajo taasoo uula jeedo in uu saddex maamul goboleed keliya ay ongoshahay in doorashada la qabtay isla markaasina qabiilkiisa ay ka soo qayb galaynin oo uula jeedo puntland iyo jubbaland isla markaasina waxa uu yidhi kursiga ha noo banneeyo aniga iyo waxaan tartamaynaa ayuu yidhi shariif xasan sheikh aadan oo kasoo jeedo koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee digniinta iyo hanjabaadada loo jeedinaya madaxweyne farmaajo ayaa isu soo taraya xalay ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan shabeellooyinka kasoo dhaqaaqeen isla markaasina soo galeen muqdisho saraakiil sarsare oo ka goostay ciidamada xoogga isla markaasina degan duleedka muqdisho oo halkaasi isku jabhadaysaday ayaa jiro madaxweyne farmaajo waxa uu sugayaa keliya in filla soomaaliya lagu weeraro isla markaasina xoog loogu kiciyo kursiga maadaama uu doonayo in uu wax walba gacantiisa ku burburiyo si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa ah mid washwash dhinaca kale golaha wasiirada oo shaaca ka qaaday qorshe ay ciidanka dowladda u joogaan xadka kenya shirka golaha wasiirada soomaaliya ayaa looga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka gedo gaar ahaan magaalada beledxaawo ee ku deedsan xuduudda kenya golaha wasiirada ayaa sheegay in ciidamadaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga soodinta oo ka socdo aagga mandheera iyo beledxaawo golaha wasiirada ayaa sidoo kale sheegay in aaggaasi ay jabhado abaabulan ay weeraro qorshaysan ka geystaan inkastoo weli aysan jirin dhacdooyin si madax bannaan loo soo xaqiijiyey oo halkaasi ka dhacay kuwaasi oo ay fuliyeen jabhadda ay sheegeen dowladda federaalka soomaaliya qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu yidhi wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladda amni ee dalka xilligaani lagu jiro doorashooyinka iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga soodinta ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ka wadaan aagga beledxaawo iyo mandheera halkaasi oo jabhado abaabulan ay weeraro qorshaysan ka geystaan maamulka jubbaland ayaa horay uga eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo inuu ciidamada qaranka u adeegsanayo inuu ku burburiyo maamulkiisa isaga oo ku taageeraya qabiilkiisa ciidanka la geeyay xuduudda ayaa qayb ka ah xuduudda muranka u dhexeeya soomaaliya iyo kenya iyada oo dowladda federaalka ay ku eedeysay kenya inay mandheera ku hayso jabhad uu hogaaminayo cabdirashiid jaan wasiirka arrimaha dibadda dalka jabuuti maxamuud cali yuusuf ayaa xalay si rasmiya u shaaciyey in wafdi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan dowladda jabuuti oo isku jira diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo militari ay u soo direen soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in wafdigani ay soo qiimeyn doonaan xaaladda soodinta soomaaliya iyo kenya gaar ahaan degmooyinka beledxaawo iyo mandheera oo ay xiisad ka oogan tahay maalmahan in wafdi loo diro xuduudda ayaa qayb ka ahay shuruuddii ka timid dowladda federaalka markii madaxda iigad ku kulmeen jabuuti halkaasi oo looga hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii soomaaliya iyo kenya dhinaca kale boqolaal soomaali ah oo ku xanibnaa dalka liibiya ayaa lagu guulaystay in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo waxaana howshaasi iska kaashaday dowladda federaalk soomaaliya ee hadda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano i o m muwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyey oo tiradooda ahayd boqol qofood lixdan ka mid ahay waxaa la geeyey magaalada hargeysa halka inta kalena ay kasoo degeen magaalada muqdisho dhallinyarada oo dalka liibiya tahriib ku tegay ayaa waddankaasi dhibaato badan kala kulmay qaarkood ilaa laba saddex sano waxay gacanta ugu jireen kooxda dadka ka ganacsada ee magafe loo yaqaano soo celinta dhallinyaradani waxaa si wada jir ah iska kaashaday ergega gaarka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda soomaaliya ee liibiya danjire maryan yaasiin ergega gaarka ah ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha ayaa sheegtay inay qorshaynayaan sidii inta hartay ay dib ugu soo celin lahaayeen xorriyadooda ayna ka shaqaynayaan xilli kasta sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan
xog xasaasi ah caawa ciidamo hubaysan oo ku soo qulqulaya Muqdisho iyo cabsi xoogan oo ka jirta sidoo kale saraakiishii ka goosatay militariga xoogga dalka ee dowladda Muqdisho oo ayagana abaabul iyo dagaal xoogan isla markaasina jabhadaysi soo wada maadaama ay la safteen iminka musharaxiinta mucaaradka asaadee xamar ayaa caawa cabsidii ugu xoogganayd abid laga dareemaya dhiilo colaadeed ayaa ka jirta Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay sameynayaan ciidamo iska soo horjeeda isla markaasina dowladda ka wada tirsan waxay musharaxiinta mucaaradka ay si dadban ugu goodiyeen inay la dagaalamayaan dowladda hadda jirta uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina ku tilmaamay qaswade farmaajo inuu yahay haddaba saraakiisha ka soo horjeeda farmaajo isla markaasina ka goostay shalayna booliis dile ayaa waxa ay kala yihiin Cornel Masdile Cusmaan Xaadoole General Saney Cabdulla Gaab Abuukar Boonow iyo Maxamed Cusmaan Joore oo ah saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa abaabulaya dhaqdhaqaaqyo oo muuqday jabhad dowladda dagaal inay la gasho doonayso wixii kaaraan arbacadii shalay ahayd ka dhacayna waa la ogaa isla markaasina dhagta dhiigga loo diray ciidamo harmacad ah oo ay soo direen fila Soomaaliya isla markaasina saddex booliis laga dilay si kastaba ha ahaatee ciidamo aad u fara badan ayaa caawa magaalada Muqdisho soo galay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay ciidamo hubaysan ayaa la soo sheegayaa inay Muqdisho soo galeen oo ka yimid shabeellada dhexe isla markaasina taageersan saraakiishaasi oo ka jabsaday dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina duleedka magaalada Muqdisho isku abaabulaya hase ahaatee gudaha magaalada Muqdisho ayaa u soo galeen dhinacyada siyaasadda ayaa isku haya doorasho xor iyo xalaal ah dadka rayidka ahna waxay ka baqayaan in korkooda lagu dagaalamo hadalladii xanafta lahaa ee ay jeediyeen musharaxiinta mucaaradka oo sii holciyay siyaasadda cakiran ee marxaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo hooshiisa ayuu iska wataa xamarna ciidan ayay la ciriciraysaa isla markaasina musharaxiinta si cad ayay u sheegeen inay la dagaalami doonaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsama ayaa yiri dagaal sokeeya dhici maa laakiin madaxweyne farmaajo ayaa tartiib isaga siibaynaa qodax ku muday oo kale si kastaba ha ahaatee caawa xamar waa laga dayrinayaa dhinaca kale dowladda oo warka soo saartay weerarkii lagu soo qaaday magaalada Muqdisho isla markaasina wax badan dafirtay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal khasaare geystay oo shalay ka dhacay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir isla markaasina saraakiishii ka carowday militariga Soomaaliya iyo fila Soomaaliya ay ku soo qaadeen weerar Saadiq Doodisho ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen rag burcad ciidan uyaal ahi oo weerar ku qaaday ciidamada ku sugan xarunta degmadaasi sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in raggaasi ay khatar ku yihiin amniga qaranka balse haatan lagu raad joogo isla markaasina cadaaladda la horkeeni doono sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay dileen XW booliis Ciise Xasan Cusmaan iyo W booliis Caamir Cabdullaahi Xiiray ayna dhaawaceen qof kale oo shacab ahi shalay 23kii Diseembar abbaare 3dii galabnimo waxa ay burcad hubaysan soo weerartay xarunta degmada Kaaraan halkaasi ayna dileen qof shacab ahi iyo laba xubnood oo ciidanka booliiska ka tirsan oo lagu kala magacaabo XW Ciise Xasan Cusmaan iyo XW Caamir Cabdullaahi Xiiray ciidamada ayaa shaqo maalmeedkoodii qaranka ku jiray hay'adaha ammaanka ayaana ku daba jira sharcigana ayaana la horgeyni doonaa ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali si kastaba hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ay ishayaan dowladda ay weerareen xarunta degmada Kaaraan waxaana ciidanka qaaday dagaalkaasi la sheegay inay ka amar qaataan Cornel Masdile oo 20kii bishaan gurigiisa ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada harmacad isla markaasina weerar celis ku soo qaaday Kaaraan isla markaasina la sheegay inuu qabsaday saldhigga Kaaraan si kastaba ha ahaatee ciidamada caawa soo galay iyo dhaqdhaqaaqa ka jira Muqdisho ayaa cabsi geliyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dhinaca kale musharax madaxweyne Daahir Geele dagaal sokeeya iyo diktatoriyad la aqbali maayo musharax Daahir Maxamuud Geele kana mid ahay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo sheegay in aan la aqbalaynin in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeya isla markaasina madaxweyne farmaajo aan marnaba laga yeeli doonin in uu dalka dagaal sokeeya geliyo isaga oo hadalka jeedinaya kulankii midowga musharaxiinta ee barnaamijka loogu hadlayay xilliga kala guurka ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu sheegay in dagaal sokeeya iyo diktatoriyad aysan aqbalaynin isla markaasina ka hor imaan doonaan si kastaba ha ahaatee musharaxiin badan ayaa si toos ugu hanjabay madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasiin baaqyada ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka dhagjalaq uma siinayaan isla markaasina 3 milyan ee ku nool magaalada Muqdisho haddii ay hal habeen gubatane wax ay u diirnahayaan ma jiraan isla markaasina waxa u cad oo keliya doorashada dalka inay boobaan.